salaamullaahi calaykum waraxmatulaahi tacaalaa wabarakaatu waxaanuu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebookka iyo youtubeka ee warbaahinta xidigaha tyube wararkii ugu dambeeyey safarka ra-yisul wasaare xamse cabdibarre ee magaalada nairobi oo la ogaaday in arrin la yaab leh ay qayb ka tahay oo ku saabsan inuu saxeixayo heshiiskii qaadka ee soomaaliya iyo kenya hore ay u wada galeen iyo arinta jubbaland oo lagu karkaraynayo magaalada nairobi beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha wuu la kulmi doonaa waxgaradkooda waxaana laga tashanayaa axmed madoobe iyo qaabka ah looga saari karo jubbaland muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ra-iisal wasaaraha iyo dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabayo magaalada nairobi haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaad tube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa isniin taariikhdu ay ku astaysan tahay lixda bisha mey labada kun afariy abaaanka waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarneen رئيس الوزراء حمزة عبد البر ومدكو دو لباسانو حفيز كجوغا وحا مركي اوغوه رئيسي سفر شاقو او كجوغا مغالا نيروبي عاصمة دا سا كينيا ساكي غرون کا ديارة ده اذن عدى ام مغالا دا مقدشو وحا كاسو رئيس الوزراء ها ايواب ديگيسا او غلويس وزيرا دا حبنا كمي دا كيين وحنا انا اي كدك نيروبي عاصمة دا كينيا رئيس الوزراء حمزة عبد البر سعودالكي سوحا او داريني دور عريمود hase ahaatee dhowrkaasi arimood siyaabo kala duwan ayuu doonayaa in uu la macaamilo dowladda kenya kenya waxa uu kala hadli doonaa arrimaha ku saabsan ganacsiga gaar ahaan qaadka maadaama qaadka uu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha badan ay ka hesho dowladda soomaaliya ee canshuurtiisa ay dowladda aad u labajibaartay dhowaanahan ganacsatada kenyaanka ayaa aaminsan haddii heshiiskan uu seexo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre in dhaqaale badan ay ka heli doonaan qaadka ay u dhoofiyaan soomaaliya ee daawadayaal arintan e waxa ay ku saabsan tahay heshiis horey usoo socday oo soomaaliya iyo kenya u dhexeeyey oo ku saabsan qaadka iyo qaabka loo dhoofinayo iyo canshuuraadka rasmiga ah ee labada dawladood ay dul saarayaan sidoo kalena tirada tanka qaadka ee la geyn doona soomaaliya in kor loo qaado ayaa laga yaabaa oo diyaaradaha hadda tega ay sii laba jibaarmi karaan ama in kale lagu dari karo maadaama qaadka dalabkiisii soomaalidu ay aad u jecel yihiin oo qaar badan oo ka mida bulshada soomaaliyeed ay qaadka aad ugu waalan yihiin inkastoo ay jiraan dad badan oo soomaaliyeed oo qaadkaas aan taaban sigaar aan taaban balwadoo dhanna aan lahayn inta balwadaas ku mashquulsanna ilaahay ha ka madoobeeyo inta arsaaqadooda ku xiran tahay meelo kale allahaa ka siiya daawadayaal sidoo kale ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre wuxuu ka shaqaynayaa arimaha ku saabsan diblomaasiyadda in la xoojiyo xiriirka soomaaliya iyo kenya iyadoo xihiirkan diyaradda lagu saarayo in iskaashiga labada dhinac aad u xoogaysto ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa kala hadli doona dawladda kenya in diyaar ay u tahay soomaaliya wax kasta oo wadaxaajood a oo xidhiirka labada dawladood lagu xoojin karo lana joogo xiligii iskaashi buuxa ay yeelan lahaayeen dawladaha kenya iyo weliba soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya arrinta ugu xasaassan ee isha lagu hayo waxa ay noqon doontaa arinta jubbaland oo la doonayo in raiisul wasaaraha soomaaliya uu isbedelka ka dhacayo jubbaland kaalin ka qaato maadaama dhowaan doorasho ay ka dhici doonto jubbalan islamarkaana axmed madoobe la fahamsan yahay mar kale inuu qorshaynayo in dib loo doorto halka villa somaaliya ay diyaarisay qorshihii axmed madobe meesha looga saari lahaa macquulna ay tahay in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka jubbaland xasan sheekh maxamuud ayaa ila ka agdhow waxay warbaahinta u sheegeen in uu qorshaynayo in madaxweyne isaga taabacsan jubbaland uu geeyo dawladda kenyana la shaqayn kara islamarkaana halkaasi ay noqon karto meesha keliya ee dowladda soomaaliya ay isku haleyn karto siyaasad ahaan haddii xaalad cakiran uu galo madaxwaynaha soomaaliya haddaba xamse cabdi barre oo ah nin aad u qabow siyaasad ahaan isla markaana ee go'aanadiisa siyaasadeed ay aad u kooban yihiin inta uu xilka hayayn dadka qaar ayaa leh ninkan jubbaland waxba kama galo waxna kama bedeli karo waxaana haboon in xamse cabdi barre arrimaha jubbaland aan isaga loo adeegsan oo lagu soo weerarin haddii xitaa xasan sheekh maxamuud uu doonayo in uu qalqalgelin ka sameeyo ee dhinaca jubbaland oo axmed madoobe uu doorashada kula dagaalamo لكن رئيس الوزراء الصومالي وحده عد وياه دولة وسجل كتر صيني هاي إما ذحين حس الشيخ محمود وهو جامين أيوه وحنا الوقع هيا إن رئيس الوزراء الصومالي مالك استو لا مالك استو الشيخ محمود أدرى إنه كلبين كين كان دانه ورق قارو حليهن أحمد بذوب ما دام أضي ويا أرجع وياه أو جبلان إنه ده هو جامين أيه إنه سياسة ده وحكة بدلي كره oo uu go'aan qaadan karo kaasi oo ah inuu meesha ku banciyo haddii xaaladda ay ku cuslaato laakiin axmed madoobaha naftarkiisa waxa uu ku sugnaa maalmi aynu ka soo gudubnay magaalada nairobi ee caasimada waddanka kenya hadaba waxaa laga yaabaa sidoo kale in ay is arkaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe isla markaana axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo isaga wada hadal ay isla meeldhigaan xaalada jirta iyo weliba sida wax laga yeelayo dowladda kenya xiligan wada shaqeyn fiican ayay la leedahay villas soomaaliya waxaana dawladda kenya ka go-an in isbedel kasta oo soomaaliya gudaheeda ka dhacya ay soomaaliya dhinac wanaagsan kala shaqeyso iyadoo kenya ay halkan sababta u soo galaysa ay tahay ciidamo badan ayaa ka jooga magaalada kismaayo oo eeroboorka iyo dekadaba jooga kuwaasi oo ammaanka magaalada kismaayo ka qayb qaata waxaana loo arkaa intani ay soo dadejinayso in ciidamada kenya ay ku dhaqaaqi karaan go'aan kasta oo loo dilo maadaama hawlgalka midowda afrika ee atmis ay qayb ka yihiin oo ay ku joogaan gudaha dalka soomaaliya hannaan sharey ah haddaba kenya waxaa xelal ka haya islaa mas-uuliyiin ka soo jeeda waqooyi barakenya oo aysixigaan ehel ahaan raiisul wasaaraha iyo madaxweynaha jubalan marka waxaad moodaa in culays siyaasadeed oo weyn uu ku wajahan yahay magaalada kismaayo ma wuxuu noqon doonaa mid udaran axmed maxamed islaam axmed madoobe ma wuxuu noqon doonaa mid u roon axmed maxamed islaam axmed madoobe lama garan karo laakiin shirarka ugu horeeya ee nairobi ka dhaca iyo weliba xogaha laga helo ayay ku xeran tahay qaabka siyaasadda soomaaliya ay weji cusub ugu yeeli doonto xaaladda iminka ka jirta magaalada kismaayo iyo guud ahaanba maamulka jubbaland wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta xidigaad tube ayaad kaga bogan doontaan waxaana had iyo goorba aan halkan kuugu soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee ummada soomaaliyeed ay u baahan yihiin haddii ay tahay gudaha dalka haddii ay tahay dibadda haddii ay tahay daafaha caalamka oo aan doonayno in xog sugan aan ku kenno warbaahinta xidigaa tube cidna weerar kuma aha qabiil soomaaliyeed halkan lagama aflagaadeeyo madaxda somaaliyed lagama aflagaadeeyo laakiin mas-uulkii dhibaato geysta hantida umada xada ummadda dhibaato badan oo awoodiisa ku takrifala halkan ayaan soo saaraynaa oo hadii aynu nahay warbaahinta xidigaa ube ummada somaaliyeed ayaan tusi doonaa si ummada soomaaliyeed ay u garwaabsadaan in qofkaasi uusan ahayn mas-ul ummadiisa u naaya ee uu yahay dhigmiirad ummadda soomaaliyeed ilaahay uu dhex keenay islamarkaana in la yska qabto ay qasab tahay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan maadsanadeen ujeedda ayuu safarkana ugu leeyahay mid waa midkan dee formalka a oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaa ee dariskaah waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca kadibna wasiiradiibaa kusoo biiray maantana anigaa kusoo biiray waxaan rajeynayaa inaa insha alla heshiisiyo dan u ah shacabkeena labada shacab iyo labada dowladood iyo rijinka dhan isha alla inaan aan kusoo gabagabayno wayna noo si socon doonaan commisson isku xiran oo heer wasiira ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira kaasaana hadi y laatigaraaa adaa haadiisasocota taawaainta qaybta kale saarka inha allawaa qaybta isugu imaan doono bulshadeena kala duwan